مدحون كوغين كاسو ماليلان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي يوفتي هو قامين يو ايا كورميري كتغي دكد ويني مغالا ده بربرا يو وليبا مشاريع ده بالارين تاها اي كاسو عطا صدح ليس انه يودن بيسي ايا دكد مغالا ده بربرا وحا لغا هيرجيلي برحاد اهدو بالارن اللو قو تلقى لي كونتينر ده يدو سند والبا اي كروسي كعيسو استعمال كاد دكد بربرا قنع صدح كوحران اي وحكلا سو دكتا هذا مفتقر ورقع يوم دحنو كوحين كاسو مالان وحاور بحنو كسيي انتو كوكو ده تشري كورمير كيسا ماريا قود انتكدها سو مالان انجنير علي عمر محمد علي حرحور يماري كوحين كيسا عمر بكر جامع لكن واحد لكن قولا السياسة كتستان بشغادة وطاكا إلا سعطو هرمك وطاكا مروال بانالو بحي هاي إن أريك هرمك وطاكا قبلوليس كلاسارو أوحيك عقوهارا وطاكا لكاشق ديو waxa kale halka ka wajinaya madaxweynaha maalinta la weydo atiyaayno hawshii ku saabsan Ethiopia in ay si fiican u soo dhamaatay meelahan iyo meel halkii kale sare halkaas sare madaxweynaha ka sameeyseen ay tahay meelaha ay manafacad laga manafacsan doono goob kasto la sameeyo goorno manafacadkeeda way yelanaysaa waxa weeyaan dakhli loo soo kordhinaysaa insha Allah halkan waxaan madaxweynaha ka baruunay qaybti saddexaad ee barxadda dekedda cusub oo aanu arkaysan imkay inaanu galay badii aanu dhaafnay dekedii hore aynu ku shaqeysan jiray waxaanu wax weyn ayaanu ka qabanay waa maalin jimca oo dadku ay kulinastaan laakiin dekedda gooyniyo shaqadan toona laga nasan maayo waxa iyaguna goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka saaxil iyo duqa magaalada barbara oo ku amaanay masuuliyiinta dekedda hawsha baaxadda leh ee qaranka Soomaaliland u hayaan salaala sayidina maxamed oo calaali wasaa bi wasallam ama baad salaam aleekum raxmatullahi wa barakaat madaxweena kuxigeenka shubrada Soomaaliland wasiirka warfaafinta maareeyaha ee gudoomiyaha degmada maareeyaha kuxigeenka taliyaha qaybta aad baan ugu mahadnaqayaa wajigana waa wajigi saddexaad oo dekedda barbara madaxweyne waxa ka socda wataas oo darkaysa waa horumarkii dalka waana ilaahay dhaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayna maarayaha dekedda barbara assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh habeen asana ala amru dunya wadi marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan runtii farxad weyn oo ah inaan wajigi saddexaad aan ku jirno farxad weyn ee maarayuhu bixiyay wajale aad baan runtii ugu hambalyeynaa shaqada wanaagsan ee dekeddu ay ka wado waxaan rajaynayaa insha Allah in halka horumarka ay ka sii labalaabi doonto oo ay ka sii kordhi doonto oo aan ku dhirin doono insha Allah in aanu nahay dadka sanow aad ugu dambeyntiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilci ayaa dhankiisa ka hadlay tacabka ka muuqda dekedda magaalada Barbara iyo waliba horumarka lagu sameeyay saddexdii sano ee u dambeysay Ismaaciil Raxiim alxamdulillah Ilaahay baa mahadle waxaan aad runtii maanta farxadno ah annagoo soo yar gaarnay runtii ama geeridii ka dhibna shalay aaska qaran ee madaxweynkii wasiirka hore Dr. Cabdi Dahir halkan xalay ku akanay waxaan saaka farxad runtii noo ah inaan soo kormeerno ama maareeyaha dekedda iyo tiimkiisu ay matusaan hawshani socota runtii waxaan aad loogu farxo umadda reer Soomaaliland oo ah horumar iyo bishaaro weyn sababtoo ah waxaan hore u soo marnay laba barxad kale isku toos aan soo dhex marnay runtii oo laba jeer oo hore la martay la kala sameeyay maanta aan arkayna markaa wax dhamaatay in maanta meel wax la kala dhigay leeyahay hadana shalay ma dheereen 4 sano ka horna halka tirir soo dhaafi jiray dikad dhexdeeda aanu jirin marka isbeddelka intaan leeg iyo dhaqdhaqaaqa dikadda kor u kiciis wax qarsoon baha runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa maareeyaha tiimkiisa hawsha wanaagsan iyo balaarinta aad u qiimaha badan leh ee ka wadaan iyadoo ninkii garanay baa garan kara qiimaha shubkaanka laga shubayay wax yaroo aran qeyl qiimaha kharashkiisu aad iyo aad u farbadan yahay oo miisaankiisa leeyahay dhalisiisa dhaqaale leeyahay laakiin soo kordhin doono tacmiirta iyo martay ka deenay sidaa imkaala la sheegay dhawaana ku hambalyeynaa ay dekeddu heshiis ka soo gashay dalka Ethiopia jaarka nahay taas waxay keenaysaa inaan kor u qaadno tartanka aynu kula jirno dekedaha kale oo business waa ama bacshir waa tartan
qarsigaasi waxa qofku wax la raadiyo qofku aduu xunayo waan weelki fardaalkii wax ku xuniyo oo sameystaa marka wax tusay waxa kamid tahay heshiiska la soo galay iyo hawsha ka socotay waxa muujinaysaa in loo sabab loo weel sameeyay ama bari wixii soo kordhi doona ay loo sii warsameeyo runtii aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha waan ku bogaadinaynaa sida tiimkiisa shaqada xoogga leh ee aan ka socota oo ah muddada saddexii sano u dambeysay oo ku tallaabsan runtii iyadoo hore 100 meter square oo farxad aan weligeed hor loo sameyn inuu maanta saddexii sano u dambeysay inuu 100 meter square ku guuleystay sameeyo haddaa taasi ay keentay dikadii noqday dikad weyn lagu soo dhiirado hoteelada badan yimaadaan ganacsi badan yimaado hadday tahay mid gaar loo leeyahay iyo mid dowladda jaarka ay leeyihiin intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maareeyaha maareeyaha iyo shaqaalaha dukada berbera runtii waxay mudan yihiin hambalyo ninki maa beri dhaweed u yimid dekada wuu arki karaa waxaa ku qornay tar waa tii saddexaad waxaan umalaynayaa laakiin tii labaad iyo tii ugu horreysay dhowaan ayay unbay ahaayeen waxa oo dhan waxaana weeye runtii waa halbowladda dekada hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay dee dakhliga dalka soo gelayaanu maanta wax ku maamulo waa qaybta ugu weyn dalka marka runtii marka dekadu fiddo ama ay korodho oo ay kordho waxa weeye wuu xafidaya dhaqaalihii jamhuuriyadda soomaalilan iyo dakhligii jamhuuriyadda soomaalilan ayaa fidaya waa hawl dee runtii qaranku o dhami ay waxu ahaaye maareeye aadna waan kugu hambalyeynayaa dee heshiiska aad soo gaadhay ee etoobiya la soo gashay transitka iyo awlihiisa runtii oo wax weyn deeyo isaguna dekadda ku soo kordhin doona muddeenu la reela la rafanayay laakiin maalintii dhoweyto runtii waa wax dee qaranka jamhuuriyadda soomaalilan iyadana usoley waa stabiskii ugu horreeya dekadda berberay kula tartamaysay ama ku dhaafisay dekadaha kale ma garanaysaa mandaqadda aad baan kugu mahadnaqayaa.